madaxweynaha dalkani kenya doctor william roto ayaa xalay u anbabaxay waddanka faransiiska waxaa arinkan shaaca ka qaaday afhayeenka madaxtooyada dalka ee state house xuseen maxamed oo bayaan soo saaray safarka dibadda ee william roto ayaa qaadan doonaa saddex cisho waxa uu wadahadal la yeelan doonaa dhigiisa faransiiska labada mas-uul ayaa diiradda saari doonaa mashaariicda horumarineed ee ay iska kaashan karaan labada dowladood sidoo kale ruto iyo makron ayaa isla soo hadal qaadi doonaa amniga iyo nabadgelyada gobolka madaxweyne william ruto ayaa intaasi kadib u soo gudbi doonaa magaalada dakar ee caasimadda dalka senegal waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirweynaha loogu magacdaray dakar labo sammit ee bn cunnada afrika gobanimada iyo adkaysiga shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bangiga horumarinta afrika waxa uuna ku soo aadayaa xilli qaaradda afrika ay wajahayso caqabad culus oo dhanka helida cunnada ahaa